كلتي وناكسن اخيارتنا داوريسا ايدلكين با ميل كاستو اد جوجتان داوديال كوسو دووادا ماركاله يو ميد كاميدا برنامجشدينا نادار شو داوديال مانتا وا سبتي تاريخنا وا 25 بشا فبراير سنه 2023 برامج كان وكيل لباد مانتا سبتي ان ايدين ديارينو وحنا كغا هادلي دونا وراركي اوو دنبيهي دغالكا يوكرين روسكا او غولا شيفتي iyo sidoo kale ingiriiska oo wariyasha ku casuumay tababar ay siinayaan ciidamada Ukraine ee jooga koonfurta waddankan ingiriiska iyo sidoo kale warar kale oo kala duwan oo ku saabsan xaaladda halka la kala marayo hadaba wararkaas ayaa inoo soo socda barnaamijyadana anigu Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idin la socodsiinaya barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxa gacan laga siiyay shirkadda xawaaladda ee Ilaalo Safari Remit حروتيد و UK أديكيدر و أونلاين فلن بغب غودة www.safarihrimid.com إلا إيميكا ودامدا أي حوالدة كوغودري كرتو حكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا إيو تركي قيمهانا آد أي أجبانيهاي مركا الله إيغو شركات حكالة إيكشاقية حوالدة حوالدة و أونلاين waata daawad iyo waxaanu guda galeena barnaamijkeena nadaar show oo aanu ku bilaabayno xaaladda sida ay hadda tahay hadaba sida aad la socotaan maalmi ugu dambeeyay adduunyada oo dhan gaar ahaan dalalka reer galbeedka iyo Ukraine waxa ay qabeen cabsi fara badan in Ruushka uu soo qaadi doono weerar dhirka iyo dhulka ah isagoo ku soo beegi doona sanad guurada ee koobaad dagaalka iyadoo sanad guurada koobaad ay ku beegneed 24 Febraayo hadaba ilaa hadda marka wax dagaal ah oo dhacay oo weyn oo la sheegi karo oo sidii ay filayeen ah ma dhicin laakiin madaxweynaha Ukraine Zelensky wali wuxuu qabaa Ruushku inuu maray tahayba soo qaadi doono weerar dhirka iyo dhulka ah laakiin maalmahan Ruushku waxa uu xoojiyay dagaalka dhinaca madaficda qoryaha culus waata barnaamijka sameeyay oo la soo baxay oo ku garaacayo magaalada oo dhan hadaba magaalooyinka waddanka oo dhan ayaa waxa isqabsaday sawaxanka qaylada dadka uga digaysa in duqeyma ay soo socdaan wiishashka la yiraahdo oo maartay wiidaas dadku marka ay godadka ku xaroonayaan hadaba telefishinka la yiraahdo Sky news qaybtiisa af arabiga wariye ka tirsan oo ku sugan magaalada Kiev ayaa warbixin uu gordhow soo diray waxa uu ku sheegay in xilliga isagu marka uu dhex taagnaa magaalada ay dhacayeen ama uu maqlayay dhawaaqa sawaxanka dadka uga diga duqeymaha wuxuuna sidoo kale sheegay in xitaa idaacadaha waddanka ay sheegayaan in magaalooyinka waddanka kuwa ugu waaweyn oo dhan ay sawaxankaas laga maqlayay saacadii la soo dhaafay iyadoo meelo ka midana Ruushka uu sawaarin aan loo meeldayin uu ku duqeynayo hadaba aan idin tuso warbixinta wuxuu leeyahay siiriga digniinta ayaa waxaa laga maqlay dhammaan magaalooyinka Ukraine oo ay ku jirto caasimadda Kiev saacadii la soo dhaafay wuxuu leeyahay inkastoo wax duqeymaha aan hadda arkay aysan jirin laakiin siiriga marka macnihiisa wuxuu yahay wuxuu sheegayaa in duqeymo soo socdaan oo diyaarado hawada soo galeen ama madaafiic hawada soo gashay waxaasuu sheegayaa marka wuxuu kaloo soo tabinayaa telefishinka Sky News warbixin kale uu ku leeyahay sida hadda xaaladdu tahay iyo horumarka uu Ruushku sameeyay dagaalka ayri tuso waxa uu leeyahay wararka waxay sheegayaan ciidamada Ruushku inay sheegeen in ay burburiyeen gurmadyo ay lahaayeen ciidamada Ukraine meel ku dhow deegaanka liraado Kariminaya oo ka tirsan degmada Logansk ciidamada Ruushku waxa ay weerar kale ku qaadeen oo dhinaca cirka iyo madaafiic isla socda ah ee saldhigyada ciidamada Ukraine waxaana sidoo kale Ruushku ay duqeyeen madiinada magaalada la yiraahdo Nikopol oo ay ku garaaceen madaafiic taasoo sababtay
إن مركا أي بربران خدتك كورنتدا أي مجالداس وحشو كله أي لكل بين مجالوين فربدن وودك أسد وقيمه وحكم إذا مجالدا اللي رادو خير سون ويدو أت ورشو أتقينه مركا وأكيسان روشكو مدافيع وراحة وقال لها مجالدا خير سون للي هي برنامج كيكوري وحرم علينا إنها كغاضلنا مجالدا مركا مع المهن أدو أسارية روشكو تقين وراحة وقال مركا خبرته وحليهين نكان لنا عن وكسر لغلغضي مركا وحي يردن وربا مركا إنو صحره تاكتيك مركا هذا روشكو عيارايو أدو وحليهين تاكتيك لقب قواي waye qaybta kala marka ugu gudbayna barnaamijka ingiriiska waxa uu u yaray wariyaal waxa lagu soo daray telefishinka al jazeera wariyashiisa arabiga ingiriiska awl regalbeedka iyo waxa kan iyo caadiiska ahayn ayaga hawlaha loo yeeri jiray laakiin markaan wana af dheer ay noqdeen waydi sheegay waxa ma qariyaan hore ka tuuray marka nimankaas meeshii tageen maanta warbixin ay ka soo direen warbixinta marka waxay yiraahdeen wasiirka gaashaandhigga nala hadlay waa kan wasiirka gaashaandhigga ingiriiska wuxuu noo sheegay labadii bilood ee la soo dhaafay 4,000 oo askari oo Ukraine ah inay tababareen askartii qaar ka mid ah waa kuwan iyagoo tababarkii ku jira oo orod iyo hawlo ku jira أفرت كنا تبرني لذلك هذا لو حاولنا إن نسي ودنا متى كلا وحاجوجا أيضا جارة أو تانكي ذا لبرا أو أوكرين تانكي إنغريز كقريب تأوسيجي كييف يا قريب كرو هذا لررا يولي ما هوجلين وحال إذا تشالنجر تو تانكي واكن تانكي كان مركا وحوله يا إنغريز كو وحن أطبا برا يا أيضا ماذا أوكرين hadda dufcadii ugu horeysay tababarku u dhamaaday waana la qabsadeen iyagina way hadleen waxay yiraahdeen macallimiin fiican ah helay hubkan waa casri waa kaas intee wariyashu marka meesha joogeen nimankii saraakiisha ingiriiska way hadleen waxay yiraahdeen taangiyadeena challenger 2 waxaan idiin sheegaynaa dagaalo badan aan ku soo galnay Kosovo Iraq meelo badan aan tagnay oo ka dagaalamay challenger 2 و challenger 2 و mid istifaacay raadeen wariyay isma dhicin in la qabsado ama la gubo challenger 2 isagoo dagaal ka qayb galaya afghanistan meel walba lagi marka laakiin waxa la isweydiina afghanistan iraq iyo muxuu ahaa kosovo rushma horay di kugu sheegay T90 mid la yiraahdo oo rushku leeyahay uu haystaa wuxuu la sugaa nimankan waxay ay keenaan marka wariyaasha warkaas soo tibiyeen waxaa kaloo qosol lahayd oo wariyaasha al jazeera waa dhib badan yihiin ay keeneen wasiirka oo taangiga dusha ka saaran oo kala qayb galaya waxaa la yiri ciidanka Ukraine tababarkii u socday taangiga la baraya ayuu taangiga kor ka kor isagana baalkii dhagaha iyo wixii uu gashay hadda koora waxaa ku soo aragnay jarmalka wasiirkooda gaashaandhigga marka hadda kii ingiriiska waad wali wax taangiyo shaqo ka bilaabay Ukraine ma hayna yaa la socda challenger iyo leopard iyo kii abrams iyo waxa kan iyo wax tagay mareykan jarmal oo wali dagaal galay ma jiro waa la tababaraa wasiirka isku soo waraay kana la taga waa kuwaana leh sheekadaasa wali socota haddaba waa arki doonaa wixii warar kale ee soo kordha dhinaca kale ee Bakhmut waxa leeyahay iyadoo dagaal culus hadda oo weyn kama jiro laakiin ciidanka Ruushku aad bay talaabooyin badan u qaadayaan oo magaalada waxa laga yaabaa toddobaadyada soo socda inay la wareegaan magaalada iyo dhinacyadeeda oo dhan hadaba barnaamijkii waa naga intaa daawadayaa barnaamijyada sheekeleeya like saara dadka ku cusub Facebook keenana fadlan follow gareeya dadka ku cusub YouTube keenana fadlan subscribe noo saar YouTube-ka si aad barnaamijyadeena ula socotaan daawadayaal anigu Cabdi Qaadir Maxamed Cashir nadaar ayaa barnaamijkiida socodsiinay barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo sabti ah aan idin kugu talagalnay iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aad u xiiso badan aan la yaabi doontaan oo waxyaabo la yaab leh ay ku jiraan waxaad ka daawan kartaa Facebook-keena iyo YouTube-keena inta aan mar kale kulmayna hadii Allah uu dilay ka raali noqdo waxaan idinkay tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.